iyadoo muddo yar oo kooban una ay ka hadhan tahay waqtiga ololaha. Waxaa maanta haddaba magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka furtay xafiisyada ololaha musharaxiinta kale ah Cali Caamud Jibriir oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada Soomaaliland, kaasi oo astaantiisu tahay kursi, iyo weliba Yuusuf Barkhad Cumar Xaaji Khayre oo isaguna u tartamaya golaha deegaanka degmada Boorama, kaasi oo astaantiisuna tahay 110. Musharaxiintani oo haddaba ka sharaxan xisbiga mucaaradka oo cid taageerayaashoodu wacdaro badan dhigaya ay maanta isugu soo baxeen xafiisyadana xadhigga laga jarayay. Xafiisyadana xadhigga laga jaray oo tiradoodu ay dhammayd 30 xafiis oo ku kala yaala guud ahaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama ayaa haddaba waxaa halkaasi kala hadlay shacabkii tirada badnaa ee isugu soo baxay taageerada labada nin musharax ee isku sidkan Yuusuf Cabdi Cali Indha Qurux oo halkaasi ka sheegay. Labaduba waa laba u qalma labada boos ee ay u sharaxay yihiin. Yuusuf haddaan ku horeeyo, walaalkeenna Yuusuf Barkhad Cumar waxa weeye qofkii ugu habboonaa ee aan Boorama golaha deegaanka u sharaxan lahayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inagu guuleeyo oo dadaalkeenna maanta isugu soo baxnay ay inaan ku guul daraysan. Qofka labaad ee golaha wakiilada waa Cali Xaamud Jibriir. Sidoo kale gar iyo gardarraba waynu liqnay. Isaga oo bannaanka jooga ayuu waxqabadkiisu muuqday, isagoo bannaanka jooga oo og in xilka warqadda loogu magacaabay lagaga qaadi karo ayuu dadka iyo dalkaba manfac u lahaa. Maanta wuxuu tegayaa meel aanay cidna wax ka eri karin, cidna ka bedeli karin, oo uu codkeenna iyo rabitaankeenna ku fadhiisanayo. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa intiina joogta iyo intiina maqanba inaad isgaarsiisaan inuu Cali Xaamud Jibriir iyo Yuusuf Barkhad Cumar inoo sharaxan yihiin, astaamahooduna kale yihiin Cali Xaamud oo kursiya iyo Yuusuf Barkhad oo nambarkiisu 110 yahay. Waxaan maanta si rasmi ah u furnay xafiisyo ka kooban 30 xafiis oo aan ugu talagalnay in lagaga shaqeeyo dhammaan ololaha doorashada muddada 13 cisho ka hadhay. Dhammaantiin waan salaamantiin. Codkeennu waa 13 May. Geesiisu waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Yuusuf Barkhad Cumar Xaaji Khayre oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaanu yidhi aad baad u mahadsantihiin, Allah ini sharafo beritoola, haddii Ilaahay idhaahdo waa isku soo bixinni cududeenna aan soo muujinno. Haddii Ilaahay idhaahdo nambarkaygu waa 110, Calina waa wakiilada waa kursi, ballanteennuna waxay noqonaysaa maalinta 13 May. Haddii Ilaahay idhaahdo iyo in qof walba kaarkaagi meeshii aad ku hubsatay oo diyaarsato, haddii Ilaahay idmo, waayo waqti nooma hadhin, waqti yar baa aan joognaa, maalmo yar baa inaga xigta. Ciddii inaan la diyaarsado kaarashii baa muhiima. Annagu ballantayadu waxa weeyaan haddaadna doorataan, haddii Ilaahay idmo, haddii aadna doorataan inaan dalka iyo dadka iyo deegaanka iyo diintaba u shaqaynayna, haddii Ilaahay idhaahdo ballan Ilaahay baanu ku qaadnay. Geesiisu waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa golaha wakiilada u sharaxan mudane Cali Xaamud Jibriir. Waxaanu dadweynahani u sheegay sidani: saad ogtiinba siduu Yuusuf walaalkeen sheegay, 30 xafiis baan furaynaa. 13 bisha ayaynu doorashadu dhacaysaa. Waxay noo ballana in deegaankana loo doorto Yuusuf Barkhad Cumar ee golaha wakiiladana aad ii doorataan anigoo ah Cali Xaamud Jibriir. Waxa aan wakiil ka nahay waa idinka. Waxaanu u tagaynaa waa xuquuqdiinna. Waxaanu rabnaa xuquuq aad leedihiin in aanan cid kale qaadan baan u tagaynaa oo rutiina idin ilaalino. Waxaan u soconnahay inay hooyada meel kasta ku nooli inay isku xuquuq noqdaan hooyada kale, inayna meelna meel kasta bursan, inay waxbarasho la wada helo, in caafimaad la wada helo, inay cid gaari wax hesho. Waa waxa qaranka lagu aasaasay, inaan cid gaari wax helin. Waxa weeye waxaan u sharaxanahay aniga iyo walaalka Yuusuf Barkhad Cumar Xaaji Khayre golaha deegaanka degmada Boorama oo Yuusufa oo nambarkiisu yahay 110 xisbiga ucid, iyo aniga oo uu yahay astaantaydu kursiga ee xisbiga ucid. Waxa weeye kalsooni baan idinku qabnaa inaad noo codayn doontaan, waayo intani waa intii ahayd mugga iyo gunta ahayd reerka ee noo codaynaysay dhammaantiinba waan idinku kalsoonahay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa baritoole in aanu isku soo bixiyo xisbiga ucid uu yahay, oo aan dhammaantiinba idiin sheegaya beriyo ay bisha 3 ee lahatan tahay inay xisbiga ucid uu horeeyo, oo aanu xafiisyadeenna
aynu ka wada dhaqaaqi doono waa kunsuunkayga reer awdal weeyi cid aanu shaqeynayay cid aan rabo xuquuqdooda in aanu cid kale qaadin ee aanu soo jeedayay waa halkan ma aaminsani in la kala sarreeyo oo ay hayb hayb ka sarreyso waxa dalkani ku dhisnaanayaa waa cadaalad ninka aan xuquuq siman aan ogolayni annatiisa kama ogoli xuseen caata iyo gaafina universal tv buurama